iyadoo abaara iyo roob yari laga soo sheegayo qayb ka mid ah dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Gedo oo la sheegay in abaartu ay si baan u saameysay dadka iyo dunyada halkaas ku dhaqan ayaa waxa magaalada Linkshopping ee dalkani Sweden kulan isugu yimid qaar ka mid ah Soomaalida halkani ku nool ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa sidii dadka abaartu ay saameysay loogu gurman lahaa deeqo lacagana loogu ururin lahaa kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah culimada Soomaalida Linkshopping ayaa waxa uu ka dhacay masjidka ku yaala wadada Hamne Gorton ee magaalada Linkshopping dad fara badan oo isugu jiray wax garad aqoonyahan iyo culimada wadiin ayaa goobjoog ka ahaa shirkan halkaasina hadal ka soo jeediyay marka ugu horeysa waxaan u duceynaynaa dadkii abaaruhu maartay qabsaday meel kasta ha joogan gaar ahaan Soomaaliya Ilaahay umba ka qaadi kara haddaynu nahay jaaliyada Linkshopping waxa aan rabnaa insha Allah waa markii koowaad ma aha aan waxaan oo kale shirkan oo kale ugu qabanay abaaraha ka hadlaya kii hadda ugu dambeeyay waxa weeyaankii wuxuu ahaa duufaanada qabsaday Soomaaliya marka ugu horeysa insha Allah waxaanu sameyn doonaa insha Allah hadii la ka dhigo mar hadaynu nahay jaaliyada degan Sweden gaar ahaan Linkshopping inaannu dalkeenii dadkeenii baan la qaybsano dhif iyo dheefba deeftu waxa weeyaan wixii wanaag ah oo ay soo kordhaan oo ku soo kordhay aad baan maartay uga helnaa horumar hadii la gaaro laakiin hadda maxad moodaa hadda inuu dhibku ku feerabaday xagga abaaraha waxaan jeclaan lahayn jaaliyada Soomaaliya ee jaaliyada Linkshopping inta hadda shirka joogta ma aha inta kalaba waxaan jeclaan lahaa in ay ka qayb qaataan waxtarka dalkoodii iyo dadkoodina wax ka qayb qaataan waxaan jeclaan lahayn oo kale in qof kasta oo jooga Linkshopping inuu u arko dhibaatadaas mid ay isaga la mid ah inay tahay sidii wuxuu uga qayb qaadan lahaana waxa weeyaan waa anaga wada jirna arintan suugnida arin waxa weeye anagu aan xilli dambe baraarugnay weeye oo TV-yada iyo dadka Islaamka oo naxariisu qalbigeeda ku jirta mar hore ay ka damqadeen oo abaabul badan la sameeyay waa arintaas abaaraha oo garbaharay Linkshopping laftigeeda dadba abaabul xitaa ka sameeyay oo lacag iska aruuriyay mar hore aad baan u magaranaysaa u habsan u nahay inaan ku xirna ma aha bil iyo mushaar baa la qaadanayaa iyo midna ma aha dad aan mushaar haysan oo bisha Ilaahay xaqiis mooyaan wax kale aan rajaynayn baa magaranaysaa geed horta dhuban 10 oo dabaylo ay ku haystaan iyo cadceed aysan wax uga gabadan haysan biyana haysan baadna ku haysan Ilaahay nimcada uu nasiiyay marka intaan eegno aan walaalheen u gurmanno hadda gudigu wuxuu isku raacay in familki lacag 500 ah lagu qoro qofkii ka badan awooda oo Ilaahay horti geysanayaana uu ka badiyo qofkii aan awoodin oo Ilaahay ku geeshan taa 500 aan awoodina wixii ka yara oo sadaqaysa isaguna uu ku sadaqayso oo 500 oo salaaxishoon kontanka oo salaaxishoon 200 oo salaaxishoon insha Allah gudiyaha la qaybiyay xaafadaha dhan way ku wareegi doonaan sidii hore oo abaari hore iyo fatahaadi iyo wax walba looga qayb qaatay baa looga qayb qaadan doonaa abaabul kaan iyo yaani isqaybintaan iyo isqaankan hadda odayaashi baa ka sheekeyay sida yacni aan wax loo abaabulay iyo sida wax la isoo kala qaybsaday xaafad ahaan iyo sida mar walba yacni jahliyada Linkshopping Sweden ay ugu taagan tahay wixii dhibaato ah oo caama inay ka midaysan tahay markaan taa halka ayna uga gudbo wax yar waxaan idin kaga waramayaa gobolka sida ay wax uga jiraan waxa weeye abaarto Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka jira laakiin hadda sida loo soo qaaday gobolka Gedo weeye meesha carabku ku badan yahay ama telefishinada saad ka aragteen aad dhibaatada badan ay ugu habsatay xaalad bini'aadanimo waxa weeye gobolku wuxuu ka kooban yahay 7 degmo degmadii u dambeysay oo u roonayd asbuucan gudihiisa looga dhawaaqay gurmad abaareed yacni gudi abaareed la yiraahdo 6 kale horey baa loogu dhawaaqay oo uga jireen waxa degmada ugu dambeysay ay degmada Baar Dheere oo Koonfur Bari xagga ugu xigta dhinacaas oo sanadkii xoogaa ugu dambeeyay dhinaca Bay iyo xageeda xoogaa sanad laga helay webina weyn lahayd degmadaas inta kaleeto dhibaato badan baa ka jirtay roob la'aan iyo biyo la'aan intaba way isugu darmadeen waxa mahad iska leh Allah subxaanahu wa ta'ala ee nagu kulmiyay Baytullah anagoo ka hadleyno arimaha ay abaaraha wadankeenii abaaro badan ayaa ku habsaday gobollada haba sii kala darnaadaane
إن الله سبحانه وتعالى أنا وحولي يرحمه يرحمكم الله يسكن حريستان إني نحريستة إن قصنا ذل عقتك وجرتوا أما كون تضمن تك وجرتوا مله لكن مدة أدلة هو مدة أدلة بحضو ما ننتقيام أدلة كل ما يصير مركو إن أنا ولا عليه أنا محوها إسلام كأي سوماليات إن أنا أجر جارنو ما دابا أنا كأنا هيسنا وحن عنا يوحن عبنو أيكن إيمان تيلا يهيم بيه أو كليه si kastaba ha ahaatee Soomaalida ku dhaqan leen shopping oo lagu qiyaaso inay gaarayaan ilaa 3,000 ayaa iminka bilaabay inay gacan ay ka geystaan waxa qabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya ma ahan markii ugu horeysay oo ay Soomaalida leen shopping isku xilqaamaan dhaqaale u ururinta walaalahooda Soomaaliyeed ee abaartu ay ragaadisay sanadkii 2011kii ayay ahayd markii sidan oo kale ay deeq dhaqaale ay u ururiyeen dadkii ay xilligaasi abaarta waxyeelaysay Cabdirasaaq Bulqaas Somali Journal magaalada Linkshopping Sweden